الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الأعزاء، عشر كان هي مسألة عاوة يقول بيغنتي وحي كهض ليسا إلهي هدين لخلافة أمر كيس محاك دلانية مركو إلهي خلقك تلمامو ودد صحدا أي تلمامو أسي بنا آدم يقول راعي وآيان تلمان تربي محال لقفة إيدي محاك دلانية تاويا مركا أثر المعاصي في المجتمع معاصيده رادك أي كوية على تو ومدى عالم كدجن مرك موضوع عصيدة على الله ديجو وقت جو أنتوا اللي يجي هين على بربر ديجو وصدن دقيقة وقت جايجو موضوعنا ويا هاي راد انتال لأج بي معاصيده عالم كان يقوم كان كوية على انكرتا وح اسكو هذا معها sababta oo ah rabbi baa tilmaamayo aafooyinka iyo dhibaatooyinka ka oogan dunidan sababteedu waa macsiyada waxa mashaakil dhacay haday abaar tahay haday cuduro oo epidemic oo caalamka aad u saameeyay ay tahay hadii ay tahay kulaylkan soo siyaadaya iyo qabowgan soo siyaadaya iyo duufaanadan soo siyaadaya iyo dhulgariiradan soo kordhaya iyo mashaakilaadkan caalamku ka qaylinayo ilaahay baa tilmaamay sababta keentay waxaanu ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wa yacfuu can kathiir wax allaaliya wixii dhib idin haleela ilaahay idinkama gardar ee waxay daba socotaa waxaa geysateen waxaa kaloo ilaahay qur-aankiisa ku yidhi tabaaraka wa tacaala dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun baddiina way fasahaaday barigiina wuu fasahaaday bima kasabat aydi nnaas waa wixii ay gacanta bini aadmigu abuurtay baa sidan adduunyadii u fasahaadiyey ilaahayna uu inala dardaarmo wuxuu yidhi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha arladan ha aafaynin oo ha fasahaadinina markuu ilaahay islaaxiyey macsiyaday ka dhalataa dhibaatooyinka iyo aafooyinka arladan ka dhacaya sidaana waxaa inooga markhaatiyey ilaahay qur-aankiisa iyo adilada qur-aanka haddii marka aynu isnidhaahno mashaakilaadka macaasidu ay qofka dhaxalsiiso aa ka hadashaan hal fadhi iyo laba fadhi iyo saddex fadhi toona xaqiiqatan lagagama bogan karo waxaanse isku dayi doonaa inaan waqtigayga isku filaysiyo intii aan ka gaadhi karo wuxuuna u isfurfuraa marka masalada la doonaya in aada loo fahmo in waqtigiisa munaasabka ah la siiyo bay ku fiican tahay marka dhowr qodob ayuun baan ka soo qaadan doonaa raadadka macaasidu qofka bini aadmiga ay ku yeelato waxaa la yidhaahdaa macaasidu qofka bini aadmiga ah xifdiga iyo fahmada iyo xasuusta way dhaawacdaa qofku hadduu macsiyo ku dhaqmo wuxuu ka dareemayaa xasuustiisa iyo fahmadiisu ka dareemayaa waxaa la yidhaahdaa sayidina shaafici radiallahu tacaala raxmat ullaahi calayh imaam shaafici ayaa wuxuu u cilmi doontay imaam maalik binu anas oo madiina degan shaafici waxaa u sheekh ahaa imaam maalik binu anas macalimiintu wax ka bartay buu ka mid ahaa imaam shaafici raxmat ullaahi calayhi wacala almuslimiina jamiican ilmo agoonnimo ku soo koray buu ahaa agoon buu ahaa ma kuu deganaan jiray ilaahay fahmo gayra caadiya oo la yaab labuu ilaahay siiyey imaam shaafici
waxna ma haysto, hooyadiina dan yar bay ahayn. Niman culimaa baa kula taliyay isagoo yar inuu culimada diinta aqoonta u leh uu u xaraysto oo wax ka soo barto. Magaalada Madiina ayuu yimi Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi isagoo ina yara. Waraaqahan iminka inoo sahlan ee meel walba daadsan beriga ma jirin, dhib iyo hawl bay ku ahay zamanka. Qofkuna ma iibsan karin nin lacag haysta mooyaane. Wuxuu soo fadhiistay xalqadii Imaam Malik oo xadiidkii yeedhinaya. Shaafici oo ilmo yarina wuxuu wax ku qorto qalin iyo tawaad midna ma haysto. Dabadeedna markuu sheekhu xadiidka yeedhiyo ayuu candhuuftiisa ayuu ku qori jiray erayada uu sheekhu baabacadiisana uu ku qoranayaa. Markuu laba saddex maalmood sidaas sameeyey ba ardaydii ag fadhiday qaarkood baa waxay ka ashkateeyeen Imaam Malik bin Anas. Waxay yidhaahdeen wiil yaroo edab daran oo candhuuftiisa axaadiista nebiga ku qoranayaa noo yimi. Markaasuu bal iyagu yeedha, waa loogu yeedha. Wuxuu yidhi ma maxay qaliil adabnimada intaa leeg, maxaa candhuufta kugu kalifay inaad axaadiistii nebiga ku qorto? Uu u waaya sheegtay, wuxuu yidhi sheekhow agoon baan ahay, cilmi aalibna waan ahay, waxaan wax ku qortana ma haysto, intaa candhuuftaydu qoyan tahay baan xifdiyay axaadiiskaaga. Markaasuu yidhi saddexdii maalmood ee ila joogtay axaadiista aan aqriyay miyaad xifdisan tahay? Haa, intiiba waan xifdiyay buu yidhi, intaa candhuuftaydu aanay qallalin ayaan xifdiyayay. Markaasuu yidhi bal aqri. Maalintii walba ilaa konton xadiis buu sheekhu dhigayaa oo u imilaynaya ardayda, boqol iyo kontonkii xadiis ba waa aqriyay, maca sanadkoodii ayuu aqriyay. Sheekhii Imaam Malik ba aada ula yaabay ilmahan yar ee soo koraya ee fahmada badan ee dadaalka badan, eray aada iyo aada u qaaliya buu ku yidhi. Marka Imaam Malik Shaafici buu la hadlay, wuxuu ku yidhi innii araa qad ulqiya calay calaa qalbika nuuran, waxaan kuu arkayaa qad ulqiya calaa qalbika nuuran, in qalbigaaga ilaahay nuur ku soo riday. Falaa tudfi'uhu bidulmati lmacsiya, falaa tudfi'uhu bidulmati lmacsiya, ha ku baktayni nuur baa qalbigaaga ku jira ee qalbigaa nuurka ilaahay kuu geliyey, macsiyaha ku baktiinin. Imaam Shaafici baa ka markhaati kacay masaladaa. Marka uu ardayga u ahaa wakiic, sheekhiisii wakiic, markuu ardayga u noqday haddana ayuu arrintaa ka markhaati kacay Imaam Shaafici. Macallinkiisii markuu casharka ka yeedhsaday wuu qiyaasi karay fahmadiisu intay la-eg tahay. Dadkeennan iska socday aan qiyaasi karayn heerka maskaxdiisa iyo fahamkiisa iyo xifdigiisa may ahayn. In fahmadiisa wax u dhinmeen iyo in fahmadiisa ay korodhay, dad la socda bay ahaayeen heerka maskaxdoodii IQ-gooda. Imaamkii wakiic buu ka tegey waxoogaa wuxuu muraad buu bannaanka u yeeshay. Markii uu soo noqday, uu dugsigii ku soo noqday xalqadii, ayaa sidii uu wax u fahmi jiray ama u xifdi jiray ayuu xifdi kari waayey. Waa intii yarayd maqnaa ee uu soo noqday ayaa wax dhani ay isdhintay awooddiisii fahmada iyo xifdiga uu garan waayey. Marka talo halkee lagaaga yimi oo wuu xisaabtamay, doqon muu ahayn? Doqontaa waxaa la yidhaahdaa doqon, qufacday meel laga raacayse ma oga. In wax isdhimeen buu fahmay. Deedna imaamkiisii wakiic ayuu u cawday, wuxuu yidhi sheekhow waan isgaran waayo, fahmadaydii waxbaa iska dhimay intii anibika soo noqday. Markaasuu Imaam Wakiic wuxuu ku yidhi lacallak casayta rabbak, waxaa laga yaabaa wiil yahow inaad rabbigaaga caasiday. Markaasuu yidhi may, bal intaad iga maqnayd maxaad la kulantay wax macsiya? Haddii laga tegi waayo buri, markaan sii socday gabadhii hor socota ayaa dabayshu maradeeda kubka ka qaaday, kubkii ayaa indhahaygu ku dhacay, markiibana waan kala noqday. Kubkaa gabadhee qaawan ee dabayshu ay marada ka qaaday ayaa indhahaygu si kadisa ugu dhaceen, dabadeedna waan kala laabtay indhihii. Markaasuu yidhi haadihiya fallaadha kugu dhacday waa fallaadhaas weeyaan. Markaa gabay buu ka tiriyay Shaaficiy oo wuxuu yidhi raxmatullaahi calayh,
شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى بعاص. وحانو عوضي معلن كيجي وكيعها شكوت إلى وكيع سوء حفظي فهمدي ذي إسلين طيب عنو الشيخ فأرشدني إلى ترك المعاصي وحو إيقوها ننشو إيت المامي ما نرها يوم عصي هذا إسكده وأخبرني بأن العلم نور وحو إيش علمي قوينو إفتين يهي ونور الله لا يهدى بعاص. نور كإلهينا روح عاصي يلا موذي عدقو روح عاصي يلا قم أمنو نور كإلهي تاسي وحي مرقاتي إنو قدتهي ما أنت عالم كان إنو كنو اللهي يجيل كان إنو النهي وإنه حتى أفر نمبر محفظي كارو إنه يعني إنه قلينه موبيل كو إنه يدباطو وقتك ما حيالك وحري هل دقيق مي أفري لاتنو سيديد مر مركا مع سيادو السيدة سيقفك بين آدمي أغحدا أما كنت خير كو ويس برابحي نيسا مشكلة دك لا كو إيمان يسا الروح وحوية اللي أسقالات معصيدة هدي ودقشدو أو معصيدة أو لقب صدو مركز دم معصيدة مدمن متكوين أي وجود بساء هل كاكل يكسر ليج ما يسمع معصيدة مركز مدة لقب صدو أتكحي صدع عيسى مد كلا يكون وجود بنيسى وعند أنت وجوه الرئيسة وحكورنا يا إن أنت ويرد ولا عدى مركز طريقة كذا صور بحثوا ضد ولا عدى يس ما أنت الله بعدنا يا رسلام بكورنا يا مركات سات سلامت ما أنت الصدحادنا يا رجع عن قاد بكورنا يسا إلا سلامتي وحبة تري ما يسا أنت كسر دوي بس كعن قاد ما أنت أفرادنا عاوة بلما يادو ذا عشي سانة عاوة ذي بل بلي ولا ذا عشي ما أنت أفرادنا وحيد عيا هدعة مركو تاك كني بكينو أي أورنا يا وريا دبهاشنا وما بفعنا dumar kan waa in laga ilbaxaa haya maxaad rabtaa naf yahay anu waxaan rabaa ragaan dabada uga tago haweenki waan kaasho yani waan ka qaraaray markaas waxay u gudbinaysa liwaadki ha hore halkaas ka macaan halkaas markuu taala qabsadana markaas ay oranaysaa ruuxna dadan male oo hadda maxaynu sameeynaa tabal inagana halay nagu dayo inagana halay nagu eego debash hadhow tay dalbo iyo dalbanaya هاي مركز دمنا حنا سواردتنا النف مال ها تاينو ذكر كبير إسكت جوي إنه أنت إنه بحال يرجع لأنه سد دمر كله ينوي استعماله عالم كإمكا هالقصص مرة يا إنك حينيها إسكت شرو أو دب دهنا لقوم وده هرمون ندي دمر ك أو تمه يجرك كدا عتان أو عد كيسي دوبنا ده أو بالبالقه أيو قارا ومرك دم الناق ناق والنقطة لما حيجي سوي كذا هو دكتي إنترنت مرق على كشاف وضارك تاع هو ذكره ليس واحد هو دكتي نيكي مركا هي روح وقارة يا مرك دم الصدى أوه ده إلى أي أي جارس سحني يا إنس كشرة ولا أول رجعني ماذا نبقى قيمة ماله ما دمر إسكت دكتي أنت أصلا مرقا تاكتيهين بهاشانو مال أي كسو أف ميرتو ملهن معصية بمعصية معصية بمعصية معصية بمعصية ما أنت وجوه الرئيسة أيها الحكومة يا حبت سيجارة ما تلوغدين هاي مركات سيجار كبرتو أيها الناس سيجار كنا فلي هرت قات كانوا كدر مركات قات كي كدرتو هني وقات كي نما بديرين أيه ما ينو حاجة خمرينا راعينه وينو راعينه أربعة عشر خمر جوا أفكار مومباي لا ما ينو حشيشة ده هذانا ما هدوك عديد حشيشة ده نافق لقون نوجا يا ناف ملاهتي اللي يسكون بدي كره هيراين يا كيكاين يا نكت كوا ما ينو دانانو كوي بهادنا لو يسكون فنا يا أفر يلاتن ساعة أفر يلاتن كي ساعة بيكون ساعة أفر يلاتن ساعة ويا كابان تاعه بل إنه قد يقبل أي نو والانة بيل بالا والانة يا سادة إنه كاسيل لح بلاد لقاعد يجانا يا مركاسة سنة لقاعد يجانا يا مركاسة أبد لا أبدين لقاعد يجانا يا إنت أسوأ مرحلة دودنا وقتين رغبا مانتا سريرته يالو الى الى اورسيو هيروين يا كوكايين ان سوت سوسي كارين رغبا مانتا
khamriga ilaa la ursiyo sida baabuurta maarata catishta ilaa la ursiyo aanu ijinkoodu kacayn oo aan soo kici karayn. Horta waa in marka waagu baryo waa in khamri la ursiyaa. ilaa halkaasay ku gaadhsiinaysaa bahasho, kaala hadhi mayso. bahasha macaasidii ma soo afmeerto. shaacirkii la odhan jiray Buzuri ayaa mawduuca ka hadlay oo wuxuu yidhi walaa tarum bilmacaasi kasra shahwatiha ina aلطacaama yuqawi shahwat الnahimi annafsu kaلdifli in tuhmilhu shaba cala xubi الridaaci wain tufdimhu yanfadimi. abidkaa naftu hadday ku tidhaahdo inaad bal macsiyada waxay tahay horta aan dhadhamiyo anaaba kasoo waaya keenayo ka joogsan doono eh si aan nafta u qanciyaan macsi yacni waxyaalahan macaasida horta ha soo aragtaan leeyahay. haddaad tidhaahdo maalintaa aad bilowdo albaabaa kugu furmaya. walaa tarum bilmacaasi ha raadsanin macsiyada adu lugahaaga ku doonanin adoo isku qancinaya naftanaa shahwadeeday horta jebinayaayo aan weydiin doona markay dhadhamiso ma macaan baa mise waa qadhaadh ku odhan mayse waa qadhaadh. ina annafsa la ammaaratun bisuu iyadu waxay rabtaa uun dabinka inay marka hore kula hesho markay dhaadka ku yacni kugu xidho bay haddana ku sii wadaysaa. walaa tarum bilmacaasi kasra shahwatiha ina aلطacaama yuqawi shahwat الnahimi. ninku hadduu hunguri weyn yahuu raashinka aada u cuno maalinba haddii wax loogu sii kordhiyo uu iska sii qaadanuun odhan maayo intii shalay baa igu filan. hadduu nahim yahay dadka hunguriga weyn leh maalin kasta wax loogu kordhiyo calooshun baa sii weynaan calooshun baa sii weynaan cunto badan umu doonaya. tusaale labaad buu bixiyo wuxuu yidhi annafsu kadifli naftan bini aadmigu waa sida dhallaanka in tuhmilhu haddii loo daayo shaba calaa xubi ridaac wuxuu ku barbaarayaa ilmahaasi jacaylka nuugmada. ilmuhu intuu caqli leeyahay haddii mar walba naaska hooyadu siiso isagoo caqli lowma marka dambe hooya naaska isii odhanaya wain tufdimhu yanfadimi intaanu caqliyaysan haddii laga gudhiyana markay hooyadu tiraa hooya naaska hoo uu ka mashiiqsanaya waa diidaya. nafta haddii aad ka goyso macsiyadoo aanad barin marka dambe way ku caawinaysaa iyadii baa markaa macsiyadii ka joogsanaysa. waana nafta ilaahay uu tilmaamay laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama. nafta allawaamada ihi waxa weeye waa nafta qofka ay ku jirto canaanata oo tidhaahda waxaan maad isiin jirina waxaan xaggeed ka keentay qadhaadhka ah waxaan qarbuun xaggeed iiga keentay iyadaa ku canaananaysa nafta allawaamadii ihi. laakiin haddaad nafta adigu aada heega u sii dayso waa nafta ilaahay uu leeyahay annafsu ammaaratun bisuu waa taa ilaahay leeyahay iyadaa macsiyada kuu horgalaysa. hadba waa sidaad markaa adigu go-aanka iyo hoggaanka u qabato. haddaad caqliga hoggaanka u dhiibtana wuu xakamaynayaa nafta. laakiin haddaad nafta hoggaanka u dhiibto waxay kaa dalbataba inaad siiso aada isku daydo marka dambe waxay ku geynaysaa mawjado aanad ka soo noqon karaynin oo dhaadheer. marka macsiyadu haddii maantao dhan aynu wadno dhibteeda ka soo gooyoon mayno iga raalli ahaada. intaasaan kusoo gunaanadayaa. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. mooyaane dadka kuugu dhow ee ehelkaaga ah ee aada maalin walba la itisaasho nambaradooda korka kama haysa waa inaad weydiisaa mobaylka oo aada soo saartaa magacii kuugu qoraa dabadeedna aada garaacdaa. raggan aan ka sheekaynaynaana waxaa laga waramay imaam shaafici hal kitaab oo ilaa 500 oo xaashiyood ah ayuu sidaa u rogay mutaalaca keliya muu islahayn xifdi saasuu u rogay. mar alaaliya marka boggaa ay indhahiisa ku dhacaanba sida koobigu qalbigiisa ku daabacmayay xifdina ismuu lahayn. intuu kitaabkii laabaybu ardaygii ku xigay yidhi iga qabo bal iga dhegayso kitaabka. waa 500 oo xaashiyood ayaa rogitaan keliya. indhuhu markay ku dhacaanba way koobiyeeyaan way raraan way raraan qalbigiisii bay ka buuxsantay 500 ee waraaqoodba. inaguna maanta heerkaynu isla marayna way is ognahay maxay tahay mashkiladu. ilaan haddii cillad la ogaado waa in dib loo raacaa. mashkiladu waxa weeyaan waa macsiyadan aqallada inoogu soo gashay weeye ee jeebadaha inoogu jirta. moobilka markaad saa u furtaba
adigoo aan maqsadba uga lahayn inaad hawl kala qabato ayaa markiiba waxaanad raalli ka ahayn baa ku soo gelaya. intaad iska dhilid garayna sababa waqti ah, waxaanad markaa rabin buu markiiba isagu kugu soo tuurayaa. marka mashkiladu horta halkaa ayay taallaa. macsiyaduna qofka bini'aadmiga ah horumarka cilmiga way ka xanibtaa, aqoontana way ka xayirtaa. carbar iskuulladeenna taga, boqolkiiba 99 waa D iyo C midhanba wataa. waa ardayda aynu iskuullada u dirro. haddaad scoreskooda soo eegto, wax yar oo yar oo yarba ama B ku baasa ama A gaadha. sababtu maxay tahay? habeen oo dhan wuxuu ku falan yahay maxaan ku dhahaa mobilkaasoo internetkaasuu ku jiraa, facebook buu ku jiraa, balaayabaas buu ku jiraa. waxaasaa markaa maskaxdiisii macaasidii baa isku urursatay. taraakamat ilmacaasi fii quluubina, qalbiyaalkeennay aad iyo aad uga buuxsantay. kaasi waa qodob. mar haddii waqtigu uu cidhiidhi igu yahay aan dulmara un, mashaakilka macaasidu keento waxaa ka mid ah qofka bini'aadmiga ah risiqii ilaahay ugu talagalay way ka maanacdaa, way ka xirmaanisaa, way ka afqabataa. arsaaqda ilaahay kuu qoray laba qadar bay leedahay. ninkaasi ruuxaasi hadduu macaasida sameeyo, macaasiduna aqdaarta arsaaqda hor joogsata bay ka mid tahay. qofka risiqiisu wuu xanimayaa oo cimrigiisu wuu soo gaabtaa, arsaaqdiisuna way yaraataa. ruuxa macsilowga ah arsaaqdiisu way yaraataa. waxaana xadiid baa daliil u ah in camalka saalixa iyo khayrka uu kordhiyo arsaaqda, cimrigana uu barakeeyo. waa xadiid saxiixaynka ku yaalla. nebigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man yasuruhu an yubsata fii risqihi aw yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. ruuxa jecel ee ku farxaya in loo ballaadhiyo risiqa, raadka ka hadhayana uu ilaahay dib u dhigo. wa yunsa'a fii atharihi, inuu cidhib dambe yeesho taariikhi ay ka hadho fiican ninkii rabaa. falyasil raximahu, ehelkiisi iyo sokeeyihiisa ha xidhiidhiyo, qaraabo goysiyuu noqonin. inaad qaraabadaada keliya xidhiidhisa maxaad ku faa'iidaysaa? in ilaahay taariikh wacan oo dib looga sheekeeyo kaa reebo, iyo in ilaahay arsaaqda uu kuu waasiciyo. halkaa cakiskeeda, haddaad ilaahay caasido, arsaaqdu way xanimaysaa oo arsaaqdu way yaraanaysaa. xataa haddaad malaayiin lacaga haysato, barakada ilaahay ka qaadaya. haddaad kumanyaal lacaga haysato, intifaaceedii baa kaa yaraanaya. oo markaad ururiso allana caasido, intaasoo cudur oo kaa afqabataa buu ilaahay kugu keenaya. waxaad arkaysaa nin milyaneer ah oo aan habeenkii seexanaynin, waxaad arkaysaa nin milyaneer ah oo aan wax macaanba afka saaraynoo laga maanacay, waxaad arkaysaa nin milyaneer ah oo aan xataa raashinka milix loogu darayn. raashinku markuu bilaa milix noqdo maxaad sobashaq ma noqdo? waxaa la leeyahay dhiikar buu leeyahay, kolesterol buu leeyahay, macaan buu leeyahay, waxaasuu leeyahay aafadaasa ka, markaasaa dhammaan wax alaaliya wixii raaxo ahaay oo dhan ayaa laga ka joogsanayaa. lacagtiina way buuxdaa, maalkii wuu hayaa, laakiin maxaa dhacay? barakadii baa ka maqan. barakadii maxaa ka qaaday? macaasidii baa ka qaaday. macaasidii ayaa ka qaadaysa. marka ruuxu haddii aanu ilaahay amarkiisa qaadanin, ilaahay cimrigiisana barakada wuu ka siibaa, cuudkiisana barakada wuu ka siibayaa. qodobka saddexaad haddaan uga gudbo, ruuxa bini'aadmiga ahi markuu macsilow noqdo, qalbigiisu wuu qallalaa, isaga iyo ilaahayna xijaab baa kala dhex mara. rabbigii abuuray isaga iyo isagana xijaab ayaa kala dhex mara. marka uu ilaahay macaasidiisa uu badiyo, qalbigaa qalala. uma qasat quluubuhum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. markaasaanu ilaahay wax xidhiidha la yeelanayn. macsiyaba macsiyay u dhiibaysaa, macsiyaba macsiyay u gudbinaysaa. markaa khashyatal, haddii ilaahay cabsidiisa la waayo, waxaa dhacaysa qofka iyo ilaahay inay kala fogaadaan. oo marka la yidhaha war ilaahay saasuu yidhi inuu ka diiqadoodo,
waxa kale oo macaasida ka dhalata in ruuxa macsilowga ah iyo dadka saalixiinta ay kala sindhidhaan oo aanu in yar la fadhii karin dadka saalixiinta ah, sababtoo ah waxaan isqaabilsanayn labadooda ruuxood. Alarwaaxu junuudun mujannada maa tacaarafat italafat wamaa tanaakarat ikhtalafat. Laba ruux baa idinku kala jira oo midba meel, anta fii waadin wa ahlu khayrin fii waad, adigu doox baad haysataa iyo wadahay wey baad ku socotaa, dadkan ehlu saalixiintina way kalay haystaan. Marka laba layn oo baaralalihi weligood ma kulmaan. Labada layn hadday isdhinac socdaan ay toos u socdaan, weligood ma kulmaan, meel isuguma yimaadaan. Marka mashkiladda afraad ee qofka ahlulcisyaanka ku dhacda, macaasidu waxay saaxiib uga dhigtaa inta ehlulmacaasida uhuna. Oo wata soomaalidu tidhaahdo shimbirba shimbirkiisu la duula, adayru yatiiru maca shaklih, shimbirba shimbirkii la noocuun buu la duula. Alkhabiisaatu lilkhabiisiin waalkhabiisuuna lilkhabiisaat waalayibaatu litayibiina waalayibuuna litayibaat. Macsiyada aada samaysaa adigiiyo dadka saalixiinta ah ee aada iftifaacsan lahayd taladooda iyo naseexadooda, aada ku dayan lahayd aakhira raadsigooda, ayay albaab kaa xidhan bay ka dhigaysaa macaasida. Midda kale shanaad, ruuxa bini-aadmiga ah ee ahlulmacaasida ah muraadkiisu yaala uma islaaxo. Albaabkuu furay isyidhaahdaaba cillad baa ku timaada, ama waqti dheer oo aanu mahadinayn bay ku qaadataa. Ruuxa hadduu ahlulmacsiye yahay, muraadku u dhaqaaqaba albaabkiisu uu isxidhayaa. Haddii uu yoolkaa gaadhis yidhaahdana dhib iyo rafaad buu ku gaadhayaa. Ilaahayna wuxuu ku ballan qaaday ruuxii ilaahay ka cabsaday inuu arrimaha u yusrinayo, taa cagsigeeda markaa ruuxaan ilaahay ka cabsanin in arrimuhu ku adkaanayaan. Dhoof buu doonayaa, albaabkaa ka xidhmaya. Guur buu doonayaa, naag xun buu ku beegmayaa, ama qof aan ehlu khayr ahayn buu ku beegmaya. Baayac mushteri buu u dhaqaaqaya, riba iyo xaaraan iyo waxbay ula gelaysaa, iyo mashaakilaad hadhow aanu caaqibadeeda dambe aanu mahadinayn ayay ula gelaysaa. Haddii laakiin uu yahay ruux ilaahay ku xidhan, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra, min amrihi yusra. Mashkiladaha macaasida waxaa ka mid ah dhulmatu lqalb, qofka bini aadmiga ah mugdi iyo madowba fuula qalbigiisa. Ilaahay baana qur-aankiisa ku yidhi tabaaraka wa tacaala, bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Markaad yacni macsiyo aada samaysaanba buu nebigu yihi xadiid saxiixa, macsiyadaasi waxay ku reebtaa qalbiga bini aadmiga dhibic madow. Hadduu ka towba keeno oo ka garaabo iskaga soo noqdo, waa laga tirtiraa madowgii qalbigii, markaa iftiinkiisii buu yeeshaa. Haddii uu ku daayo oo ka soo noqon waayo, haddana dhibic kala macsiyada kale ku samaysa, dhibicdii baa isbiirsata isbiirsata, marka dambe qalbigii baa madoobaanaya. Taa waxa u mithaala badda aa aragteen baaxaddeeda, dhibco yaryaroo samada ka soo degay bay markii orahaayeen. Markii dambe ay isbiirsadeen maxay noqdeen? Awshanis an awshanis bay noqdeen. Macsiyaduna waa sidaasoo markay midiba mid kuu dhiibto, marka dambe qalbigii wuu madoobaanaya. Markuu qalbigu ku madoobaadana, farxaddii oo dhan baa kaa lumaysa. Halka laga farxa waa qalbiga. Alladiina aamanuu watatma'innu quluubuhum bidikri illaah alaa bidikri illaahi tatma'innu lquluub. Halka yacnii sacaadada iyo farxadda iyo macaanku uu ka yimaadaa waa ku xidhnaanshaha Rabbi tabaaraka wa tacaala. Laakiin haddii qofku xadhigga Ilaahay uu jaro, wuxuu la kulmayaa intaasoo mashaakila. Qofkaasuna hadduu seexdo iyo hadduu soo jeedo maba nasanayo. Layla nahaar waa ordayaa uun, waa xusul duubayaa, haddana tacabkiisu ma xasilayo. Waxaa ka mid a macaasidu waxay soo jillaabtaa amraada, cuduraday soo jillaabtaa. Qofku hadduu macsila noqdo, cagtiis joogsan weydaa, marun bay ceeb la kulantaa. Haddii aad macaasida qofku dayn waayo, marka dambe yool buu madaxa la gelayaa. Mawjado aanu hadhow maarayn karaynba qaadanaya. qalbigiisu waa daciifaya, jirkiisuna waa wahniyaya, jirkiisuna waa daciifaya, cuduradana wuu u nuglaanaya. Sababtoo ah meelihii cuduradu yaalla isagaa lugihiisa ku doonanaya. Raggii bahashan ka bixi waayey wixii ay ka faa'iideen markay tarjamayeen
ninkii shaacirka ahaa ee soomaaliga ahaa wuxuu yidhi markuu aad buu yacni u tuban jiray allaha ka dhaafo dembigiisii waxba magaciisa sheegi maaye wuxuu yidhi bariida haween ninkii u bukow bogeyga ka eeg biraha sudhan bariida haween ninkii u bukow bogeyga ka eeg biraha sudhan berigii hore cudurka t bda kaniinkan iyo yaree fudud ee la qaadan jiray lama haynin maraaxishay soo martay daaweynteeda waxaa ka mid ahaa ruuxa in feedhaha la dalooliyo oo maar laga laalaadiyo feedhihiisa dhinac walba maar la sudho oo ay leeyihiin maartaasi waxay soo kor usoo qaadaysaa difaaci jidhka feedhaha oo dhan baa biro laga sudhi jiray isagoo markaa dadka ka dambeeya la talinaya wuxuu yidhi bogeyga ka eeg biraha sudhan marka hadduu qofku macsiyada u hiloobo aakhirka meel xun bay dhigaysaa cudurro badan buu ka qaadayaa mashkilada ugu weyn ee macsiyadu ay qofka bini-aadmiga ku keento intaa uu macsiyada ku foogan yahay wuxuu ka maqan yahay cibaadadii wuxuu ka maqan yahay meelihii cibaadada taasina isagay dhaawac ku tahay